بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا ماركالي channel كيني أهاتو سنتقراتك iyo barashada xikmada iyo walaashini ismaan qalif cali oo markale idiin sidaa waxtayale oo qalbada u roon waxtayale oo qalbada u roon soo dhawaada ayaa idin leeyahay maasha Allah waa walaashin ismaan oo idin la soo dhawaada rag iyo dumarba wiilali gabdhaba wayali dhalinyaraba soo dhawaada marwo iyo mudanayaal soo dhawaada waxaana anigana ilaahay weydiisanayaa wax wanaagsan oo dhan waxaana leeyahay xasbunallah wa nicmal wakiil ilaahay ayaan tawakulay wixii xunna ilaahay ayaan ka magan galay waxaana idin leeyahay waxa wanaagsan haddaa la kulantaan waa la faafiyaa qaybtan waa qaybtii oo ku soconaynay welito oo waa qaybtii ku soconaynay ilaalinta ilmaha qalbigooda iyo sida adiga iyo ilmahaaga isugu xirmi lahaydeen iyo si loo soo saaro ubad saalix ah oo nadiif ah oo daacad ah oo adduunya aakhiraba wax tar yeesha maasha Allah waa wax qurxoon ubadka laakiin binu aadanka oo dhan waa ilmo ayaa soo wada ahayn waxa murugo igu noqoto marmar aniga ismahane waxa marmar nabad murugo igu noqoto in wixii anaga aan soo marnay oo ilmanimo ahayd inaan hilmaamno ama dhalinyaronimo ahayd inaan hilmaamno haddana ka hadalnaa waxyaabo kaleeto ku saabsan anaga marka ugu horeyso geedka marka la abuuraayo hoos ayaa laga soo dhisaa geedka marka waxaan ku leeyahay ilmaha ha loo turo ilmaha ilaah looga cabsado ilmaha marka la wanaajiyo ayaa wax wanaagsan kasoo baxaya maxaa yeelay ilmo dhaawacan oo dhibaataysan dhib fara badan qabaan oo na hadli karin oo waxba dhihi karin waa dhibaato marka waxaan ku leeyahay maanta qaybtan waxaan kusoo qaadanayaa dhageysashada ama in ay ilmahaaga markay kula hadlayaan dhageysatid faa'iidada ay leedahay ayay ismahan kusoo qaadatay tanna waxay ku socotaa dhammaan hooyooyinka iyo aabahayaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan dhalinyarada oo dhan qof ilmo leh iyo qof aan ilmo lahaynba birisi aa ilmo u dhashid markaa dhashid sida ilmahaaga ugula dhaqmi lahayd waxaan ku leeyahay qofka binu aadanka kasta oo si fiican ugula dhaqantid waxa waaye boqolkiiba intaas waxay u badan tahay inuu si fiican kugula dhaqmayaan marka ka waran ilmahaagii adiga aa dhashay oo yar oo masaakiimiin ah haddaa si xun ugula dhaqantid way iskaga ka aamusayaan laakiin wax wanaagsan ma aha marka waxaan halkaan maanta idinku siyaadinayaa dhageysashada ilmaha oo la dhageystaa soo fariistaan hadlaan markay hadlaanna la dhageystaa 2 jirka markuu hadlaayo in la dhageystaa 3 jirka la dhageystaa 4 jirka la dhageystaa ma aha in waayeelada bis la dhageystaa ama waalidka bis la dhageystaa dhibaatada bulshadayna haysato waxa waaye meeshaas ayay ahayd qofka markuu yar yahay marka la dhageystaa oo la qiimeeyaa wuu farxaa yiddiila ayuu nolosha yeeshaa wuxuu la soo kulmanay qof uu usoo ordo oo u sheego oo ka dhageysto ayuu helayaa sidaas awgeeda ilmihii waxaa dhacay markay wax kusoo dhaco inay qarsadaan maxaa yeelay markuu yaraaba haddaadan dhageysan jirin haddana wuxuu isleeyahay kuma dhageysanayso ilmaha way kala duwan yihiin waa dadka waa ciidaas waa kala duwanahay kala nooc ayaan nahay kala dabeecad ayaan nahay kala dhaqan ayaan nahay kala muxuu ahaa guri ayaa lagu soo kala koray kala aabii kala hooyaa dadka soo kala koriyeen marka waxaa aniga idin leeyahay qof kasta siduu yahay saa ku baratid ilmahaaga mid walba saa ku baratid waa inaad mid walba waqti gaara siisid aana dhageysatid asagoo hadlaayana aadan hadalka ka dhexgalin aadan dhihin waxaaga wax ka jira male waxaad ogtahay hooyo male ha ku dhihin ilmahaaga naga aamus oo naga tag ha dhihin waxaa ku dhahdaa soo dhawow war fiican ayaa sheegaysaa qaali ayaa tahay qof tayo badan ayaa tahay wiilkaygiiyo gabartaydiiyo qof tayo badan ayaa tahay soo dhawow maxaa tiri iigu celi ii sharax bal adiga oo dhigtaada oo dhan ilmahaas xijinayo hadda waxaa kasoo bilowday 2 jirkii iyo 1 jirkii markuu hadaaqa qosasho waa hadday tiri 2 jirkii yaa la waday 3 jirkii waa la waday 4 jirkii waa la waday adigana markaa hadlaysid wuxuu garanayaa meeshaas ka bartay cunuga in la dhageysto qof marka uu hadlayo qofkana la qiimeeyaa markuu banaanka u baxaa uu soo weynaadaana waxa uu la kulmayaa dad kale sida nafsadiisa lagula dhaqmi lahaa waa nin ama naag garanayso ma aha qof hadhowti markii la inkira ama la yaso dadka iska daba socdo
wuxuu noqonayaa maxaa halkan ka dhacayo. laakiin hooyada iyo aabahaaba hadday ku inkiri jireen aysan ku dhageysan jirin, maxay kula tahay banaanka markay ku dhageysan waayaan maxaad isdhehaysaa? tani waxay ku socotaa anaga oo dhan. ilmo ayaa soo ahayn, qof kasta ayay soo saameyn kartaa taas. markaa yareed haddaan lagu dhageysan oo lagu qiimin oo shatab lagu dhahay oo lagu shutdown gareeyay oo lagugu xiraa hadalka oo lagu yeelay, markaa weynaatay banaanka u baxday haddii lagu dhageysan waayo, waalidkaaba kuma dhageysanin, casleeda ayaa ku dhageysanaya, maxaad ku hadashaa? meeshaas ayaa kalsooni darada ka bilaabataa. dhibka meeshaas ayuu ka bilaabmaa. qofkii waxaa ku dhacayo xanuun kalsooni dara ah, hoos ayuu u dhacayaa, uu isla hadlayaa, waxa qof u sheegtana ma haysto. ka waran bal murugada ilmaha aad ku tabcaysid oo aadka u jeceshahay, haddana haddii lagu fiiriyo qof aad neceb tahay camal ugula dhaqmaysid. waajib ayaa walaal iyo walaal, wiil iyo gabarba, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhalinyaraba, ilmaha oo dhan dhal ama ha dhalin, waajib ayaa naga saaran. ilmaha hadalka lagu xiraayo aan la dhageysanaynin idima dhageysan doonaan. waxaad dhahdid inay inta geliyaan ayay inta ka bixin doonaan. maxaa yeele aadba ma dhageysan. si daacada oo nadiifa oo ujeedo ku jirin maaha xataa ha idhageysta, anna waa dhageysanaa ha idhageysta maa, meesha tartan ma yaalo. bar si nadiifa ilmahaaga akhlaaqda toosan ee ka sugnaatay nabigeeni maxamed calayhi salaatu wasalaam. dhageyso, dhug u yeelo, dhegta u raarici, ee ha dhihin aniga i dhageyso oo dhegta ii raarici, dhug ii yeelo waryaa. ilmahaaga ha ku dhihin ka hor inta aadan adiga dhugtaada siin. isdeji, hooyo iyo aabbe isdejiya. waqtiga wuu ordayaa, sida seefta ayuu ku goynayaa, mana soo noqonaysa maanta. noloshana waa hadda, nolosha biri ma aha, tii lasoo dhaafayna ma aha. wax walbana hadda ayaa sixi kartaa. mar walba fursad ayuu ilaahay ku siiyey. waqti fara badan waa soo khasaaray. ha ku mashquulin wixii kaa tegay. wixii tegay oo lagu mashquulaa waa shalaytana waa shay xaaraama ayuu nabigeeni maxamed calayhi salaatu wasalaam yiri. qofka muslimka islaamka ah ama binu aadanka oo dhan waxa u wanaagsan waxa waaye inay wanaajiyaan ilmahooda. sidaas ayay adduunyadana ku hagaagaysaa. adduunyo hagaagsan waxaa lagu helayaa ubadka oo la hagaajiyaa, oo daacad loo noqdaa, oo la daryeelaa. maaha cunto iyo dhar, maaha tartan inaad dad kale la gelisid, maaha ilmahaaga inaad ilmaha kale markaa aragti xanaaqdid. waxaas oo dhan waxay kugu noqonaysaa kaarma oo kugu soo noqonaysaa. waxaad samaynaysaa noqo qof daacada, nadiifa, si daacada ilaahay dartiisa ilmihiisa u koriya. dhageyso ilmahaaga ayay ismihaan ku leedahay mar kale si uu kuu dhageysto. qof aadan dhageysan kuma dhageysan karo. maxaa yeelay dhaqanka xun adigu kaa qaadanaya. haddaad 2 jirka dhageysatay markaa hadlaysin wuu ku dhageysanayaa. bulshada horumarkeeda iyo guulaha adduunka oo dhan waa wada hadalka, waa communicationka ma jiro haddaan lays dhageysan. haddaan lays dhageysan wax jiro ma jiro, waxaa tahay ma jiro, qof wax ahna ma jiro. ilmahaaga hadduu 2 jir yahay meeshuu joogo la joog. markuu 3 yahay la noqo, 4 la kor, 5, 6 la kor. haddaadan dhalina sidaas oo kale. da-wal bay marayaanba la soco. noqo qof maskax furan. wadnihiisana nadiif yahay, kuna xiraa wadnihiisa maskaxdiisa. kadibna waxaad hantinaysaa adduunka nimcadeeda iyo aakhiro jannadii firdowsa. waxaa noqonaysaa qof nadiifa, daacada, ilmihiisana daacad u ah, naftiisana daacad u ah. qiyaamo ka fog ayaa laga rabaa. marba inaan warka kugu dheereeyo. maanta barnaamijkeenii ahaa ilaalinta ilmaha qalbigooda. ismicaan halkaas ayay kugu soo ekeysa. waxaana ku leeyahay ku dadaal ayaan ku leeyahay walaashay qaali, walaalkay qaali. dhaymankiyo luubka tayada badan ilaahay kugu ammaansaday waa ammaano ilmaha. allah oga baq, dhageyso. ha inkirin warkooda markay kula hadlayaan. soo dhaweyso oo dhageyso si ay ku dhageystaan. ayaa walaashaa ku leedahay ismahaan. waxayna kaala hadlaysaa maaha afka, wadna furan oo nadiifa oo daacada ayaa kula hadlaayo, kuna soo gudbinaya dhambaalka. iga guddoon waa mahadsan tahay. haddaa ka heshid
barnaamijkan yar qaybtan iyo kuwa kaleba la wadaag walaalahaaga. waxaa dhahdaa subscribe, like and share. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. dhammaantiinba intii hore iyo inta dambaba soo dhawaada ayay ismahaan idin leedahay channelkeenii ahaa toosinta garaadka barashada xikmadda. assalaamu calaykum.